بسم الله الرحمن الرحيم مقعيق وحسين محمد وفاهم اسلامر كاسنا لو يقانو أبوان تبية وحان دوني يا مانتا هالكن انا قصو بندقاء مان سير تاسون اقو جوابها يا اما اقف العلين هايو دومركا سوماليات ادن عيقا يكوفسي يدلك دلا صوبتا لو جيسن هايو وحان لايا هاي راقو واو محاي دوليقن دمير كيو ديقة تقي مساكين تي دل كيو محا دومر كيا هبلها ديقو دو دادسان محا دارو عقلي دليلي قراشدي maxaa loo dili gabdhaha dumarka u duufsataan amaanada dawliga ah waxaad u afduubataan daliilkiina uma iyo dugsoonow nabi maxamed ragow diinteena wacan maxaad uga durugsan tahay nin doonaaba ha hadle hadhaacsada ruux waliba daliil baa loo hayaa inuu dumar yahay laf dhabar la'aantood duriba jirin ee maxaa u dafiri hablaha hooyadii kugu daashay debin uurkeeda iyo dushaba kugu soo sidee dadaal noloshaada wacan ka qaadatay doorka sare maxaa dabin ugu dhigay walaashaa deeqa luul midaad isku diirtihiin dadkana adig kuugu jecel sideed u dayici kartaa duwaagna aad uga tegi midaa adig kuu degtee nafteeda ku daa'intee daqiiqiya saac waliba dantaada u heeganka ah maxaa dabandaabiyadiiyo dhibkeeda u dooni adig magucu waa dallad koriyo wuxuu dadka wada sitee damiirkii raganimiyo mid aan darajaba lahayn haduu dembi idinka galay haldoor badan baad qabtaan kun baa idin daafacdee dumarow raali noqo.